wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska ee Soomaaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajin iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee arrimaha dhaqaalaha ayaa waxay socdaal indhayndhayna ay ku tageen goobta uu ka socdo dhismaha shirkadda Border Milis oo daqiiqda soo saari doonta taasi oo dhismaheeda laga wado deegaanka Arabsiyo halkan waxaa ila jooga rag fara badan oo run ahaantii aan jecelahay inay dhowr erey yiraahdaan wasiirkii ganacsiga ka mid ah Dr. Ismaa Sheekh Axmed oo la taliyaha madaxweynaha ee xagga dhaqaalaha ka mid ah wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo sidoo kale dalxiiska ee Soomaaliland iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha ee Soomaaliland ayaa goobtaasi ka hadlay waxayna bogaadiyeen shirkadda Border Milis iyo sidoo kale shaqaalaweynaha shirkaddaasi si la timid ra'yigan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqo qalab bay qabteen waayo wax weyn daqiiqdu waa shayga guri kasta oo Soomaaliland lagu isticmaalo lacagta ku baxaysa daqiiqdaasina tu dibadda inooga baxda weeyaan haddii waxba aan diri kari weynay bal haddii aan abuuro wixii aan soo iibsanayna waxaan kaga maarano waa horumar weyn weyn waxaana rajaynayaa in ay door weyn ka ciyaarto warshadani dhinaca daqiiqda wasiirku wuu mahadsan yahay kelmadda wanaagsan ee uu yidhi horta waxaan hambalyeynayaa cabdiraxmaan iyo tiimkiisa ka soo socodsiiyey warshadan ra'yi iyo riyo kaga soo socodsiiyey maanta halkaas uu gaarsiiyey waa taa aynu aragno in dhismihii dhismay intiisii hoose waxaana rajaynayaa si dhaqso badan in warshaddu u dhaqaaqdo qalabkii loo keeno ay wax soo saarto waddankeenu maanta wuxuu u baahan yahay waa saddex shay in shaqo la abuuro in wax la soo saaro inaynu yarayno waxaynu dibadda ka keenayno warshaddan iyo warshadaha kale daba socdaa taasay buuxinayaan waxaanan soo dhoweynaynaa in dadka kalena ku daydaan oo ay warshada bilaabaan oo ay isku tagaan qof qurhi ma samayn karo wax walba laakiin dadku hadday isku tagaan oo qof walba in yar soo gashado buuraynu dhaqaajin karnaa insha allah warshadan waxay warshadaha kale kaga duwanaysaa waxay doonaysaa wixii lagu warshada lagaga shaqaynayay halkii dabadda laga keensan lahaa in wadda gudihiisa laga soo saaro oo beeraleydii la dhiiri geliyo oo beeraleydii beerto maxaa qamadigii qamadiguna wadda keena uu ka bixi karaya horena waynu beeri jirno sidoo kale iyaguna waxa dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha ku hawlan dhismaha shirkadda Border Milis oo soo saari doonta daqiiqda waxa ay warshadani dooratay inay degaankan degto waxaana ay ku dooratay laba arrimood midi waa u dhowaanta ay u dhowdahay highwaygii waddanka galbeed iyo bari isku xidhayay oo halkan agteena maraya dhiskii meel ku habboon oo lafa oo dhul aan dilaac iyo waxba keenayn ama hadhow matoorada waaweyn marka la keeno gariirkii horta shirkadda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxqabadkeeda iyo sida fiican ay meesha u timiday annaguna aad baan ugu hambalyeynaynaa dhismaha warshadani ayaa la filayaa inuu dhammaado bisha sebtembar ee sannadda 2019 ee fooda inagu soo haysa waxaana la dhammeeyey wejigii koowaad ee dhismaha shirkaddaasi iyadoona haatan la bilaabay qaybaha kala duwan ee ugu muhiimsan shirkadda Border Milis oo ay dhisi doonaan khubaraha jaanibihii waxaana arrintaasi sheegay islamarkaasina ka warbixiyey maamulaha shirkadda Border Milis cabdiraxmaan sheekh axmed nuur ajnabi ay noo iman doonta oo inaga caawinaysa dhismaha xadiidka qalabaynta warshadda iyo dhismaha haamaha intaba dee waa mashruuc la wada leeyahay weeyaan oo sannad ka hor bishan bisheedii ayaanu magaalada Hargeysa aanu kaga dhawaaqnay in mashruucankana la hirgelinayo run ahaantii maanta waxaanu maraynaa ilaa 400 oo qof oo dhadhow dadka Soomaal gashaday shirkadda oo qoomiyadda Soomaaliyeed meel walba ah anagu iyo shaqaaluhuna waxaan ugu u shaqeynaa waa saamilayda weeyaan hadduu ilaahay yidhaahdo iminka waxaa soo socda qalab fara badan oo dakada berbere kasoo degi doona marka horta hawshu saas inoogu socotaa beerihii durba tijaabadii waanu bilownay oo iminka way socdaan oo degaanaanu maalgelinay way jiraan dee warshadana waa loo baahan yahay fara badan badanaa anigoo yar kaftan ku daraya dadka reer muqdisho yidhaahdaa saamiga miyaana loo ogol yahay cid walbaa loo ogol yahay hadday noqoto Soomaaliland Soomaaliya Jabuuti Border Milis .com baad tegi kartaan halkaasaad macluumaad ka qarsin kartaa dabeedna waaxda maalgashiga haddaad usoo dirtaan macluumaad idinkoo doonaya waa laidin soo jawaabi dhismaheedu wuxuu dhammaan doonaa ilaa bisha September ee 2019
سنه كده بدأ بيا قديس أنا وحسو سارك يدوجه رئيس دقيق ده يان رجين إن سوق أي تعلو دقيق ما هو علف كحولها لفتي سوق كجرا هذين تاريخ دوب حسنو لبكون يشان يتبانكي حولها سو مارد بدن كي يروح كباب أنا بارو ودقال هنا أول فدا برا هي روحي قاعدة كراتون تيو ورقدها سوق أنت لجوجو يلا سي أول رابلين وحن كاران شركه بوردر الميليس ايا وحي نقون دونتا ميد بلشاده كها قبترتا دينا عونتا دقيق دا حرير محمد كوسار ستار تيفي هرقيساه.